qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Maroodi Jeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay salaadiin ka soo jeeda Soomaaliland oo la sheegay inay u joogaan magaalada Muqdisho xulidda xildhibaanada golaha shacabka. Odayaashan ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inaan u cafin salaadiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliland ka soo jeeda ee ku soo guriya noqonaya Soomaaliland, iyagoo cafis ka soo dalbanaya dowladda Soomaaliland, taasi oo ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu mariyo sharciga horgeeyana maxkamadaha dalka. Odayaasha arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii: reer Soomaaliland waa la yaqaanaa, gobolnimadeeda waxay ku heshay waqti dheer iyo dagaal adag, iyo waxay u soo martay halgan qadhaadh bay u soo martay. Waxa raga lagu siiyey oo loo huray ma ahayn oo la siiyey oo cidla laga qaatay waxay ahayd wax ku jooga qiimo adag ku jooga weeye. Nin kastoo reer Soomaaliland uu ogyahay arrintaasi loo xaqiijiyo oo dhiiggaa loo soo daadiyey iyo dadaalka iyo hawsha adaga loo maray si loo xaqiijiyo Soomaaliland, waxaa la gaarsiiyey in qof iyo cod looga qaado jiritaanka Soomaaliland si loo taabageliyo. Arrintaasu waxaa lagu codeeyey oo 1902 aftidii dastuurka loogu codeeyey in qaranimada Soomaaliland la xaqiijiyo. Gii ugu horreysay buu yidhi dekedda waxba lagama soo dejin karo, waxba lagama soo dejin karo, afweyne waa ilmaadeer laakiin ku cibro qaadan maayo. Waxaan leeyahay xamar Soomaaliland saaka baqan loo baqanaya, iyaba way garanaysaa, idinba way garanaysaan inaan saaka loo baqanayn. Nimanka waxaan u aragnaa niman calooshooda shaqaysatayaala oo qadiyadda Soomaaliland aan waxba matelin, waxna laga weydiinay. Waa nimankaa la iska tuurtuulayo, sidii meesha lagu keenayo imikaba la isku haysto, ay ku tegayaan la isku haysto. Niman Soomaali taagnaa codka shacabkana wuxuu helay 50% halka baartiska kale ay inta kale ku tartamayaan. Marka halkaas iyo ninka dee 100 xildhibaano kiiba $30,000 ku taagan yahay doorteen, waxay meeqaam kala joogaan international communityguna waa og yahay, annana waa ognahay, iyaguna waa ogyihiin. Laakiin kolley waa iska un waa macno aan la garanahayn. Degmooyinkiibaa ka dhisan waa ummaddaa tashatay ee 1990-kii tashatay. Intii ka horreysay wixii soo maray waa ogeydeen. Xukuumaddii naga dhexaysay Soomaaliya la odhan jiray, dhibtii aanu ka mudanay ee aanu jeclayn in lixdankii midnimada Soomaaliya doonaynay wixii naga gaadhay waa ogeydeen. Wax wal oo bini'aadmin lagu sameeyana lagu sameeyey. Hadday dhac tahay, hadday kufsi tahay, hadday dil tahay, hadday duqayn tahay, hadday burburin tahay, hadday wax walo qori afki ka dhacba waana lagu isticmaalay, ha yeeshee waxba waana laga qaadi waayey. Wararta qoriga hadlay waa ki hadlay edihaamay dacayga oo kodaya bardalool daranaayo hadihaama afjeex baan uri oon kula hadlay. Tii naga luntay lixdankii qorigaasan kula haday. Haweenu waa maqlaysay inoo maalintii la weyto caalamka beesha caalamka wuxuu ku yiri waa maqlaysay adana waxaana si jisaadeedana magaraasa xamar noo soo martay iska tegay buu ku yiri. Kii xamar iyo qaabir salaana magaraasa xamar qaabir salaana hanoo soo duulina iska joog buu ku yiri waa tii halkaad ogeydana uu ku celiyey. Waxaan leenay aad iyo aad baan madaxweynaha marka hore ugu taageersanahay arrintaa ka soo baxday, aad iyo aad baan u taageerinaa taageere mug iyo laxaadnaan ku taageernaa. Shii Hargeysa oo dhan waxa weeyaan waxay Soomaalidu tilaa kiisaba daryeelaa tu kale ku dara waa nimanka xamar tagaya ee ka sii socda ka soo socda meeshu burco maaha madaxweyne cafis la cafiyad daayo hadda maxkamadda u gudbi abaalkooda maxkamadda u gudbi iyagoo bartaa taagan maxkamaddu ha ku dhawaaqdo dhagaa iyagu ha maqlaan. Haddii kale waxaynu isu sheegayna maxkamad jiraan dhaga iyagu ha maqlaan nin waliba wax ragga halkaa ka soo hadlaya hadda maxkamadda u gudbi ha lagu dhawaaqo waxa ay galabsadeen ha laga abaalmariyo. Waxa kale leh cid kale la hadli maayo dowladan la hadlaa meesha ay halkaa igama muuqatee weer hawiyow maafiyadii Colombia idin timi qaran geeddi socodkiisii gaadhay baan nahay deeq bixiye Ilaahay baanu annagu naqaanaa tabaaraka wa tacaala.
إلهي ديغدي وبحيي بانا نقمات هسكو تاغني إستقمو يي بلاد منو مبهنين إدي آن ناقون سنين نقم آقون سنين سوما باش عالم كنمر بان لا يو باش عالم كهداني حنو سنين سوما لان يكون فرمر كيو دهر ليين إرقي عالمي يبال السميي وانا قنقا وكيلادان سوما لاني إرقي ده السميي عالم كورد منو واركي هير عالمنا والله دورتي هير عالمنا والله وظهر لي هدي ما تعيد نقا وكيل أي تيريسو سدا كوا لو شعيبا لو شاعن لها إد ما تسو مالان متشا أو كنفور كلاها اللي كرتا أو آن تستور كيجيو إن صامرين ندام كيجو مترتو منا أقوم سنين وحن لين نهاي كنفور يدا نوغا بحن ما تينا بختينو أدي قلو واحا كله يفرما شوي أدي أرهور دحما دا ياعقا عاقيا انتا نقدا انتا كنفور بانكا بحيا midna ina madal sheegayaan ku oranayaa oo nail barara ba dhasha nail barara ayaa dhasha qaarka lagu fida maalista dambu waa baba waa arka taawo meel maraysa xagu ku yaqaanay u ka dida waxay u gaadeen awad dantiin oo aanu garanay hadana u qaashiyo madax dhaqameedkanahay aanu garanay inuu ka hadalo waa xamar laga hadlayo qodob waxaan kula socda madaxweynayeen qol ay waxbay bixisaa ilaa baa wadayee uma baahnin halka ku aad kisa madaxweyn anna caanaha iyo heesba u jiraa anna caanaha iyo wanka cudud doweyn iyo caaqay ugu furan waxa ilaahay nasiyaa ugu furan wax beedan bixiyo xamar siya saaso baan u qarqarayse waa yahay waxaan ka hadlayaa farmaajo iyo qodob gaar ah matala ayero adeer sudan xuri ليه عبد الله سبحان الله يرجع بيجي وينها؟ سمع عبد الله ورجع سمع عدي. أنا أقول قصارى هذا عيو قابل قول هذا قوري قابل. هد هشان جيدوين والبح وقول جبون وعي هنا قوري على وقت جاوح صقري. محمد عبد الرحمن كلسن تي في هرقيزة. أبك الذهب بلاس يا عصري أنت على جيل شركة الذهب شيل. macmiil moogta ay shirkadda dahab shiil ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay ilaadeegada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maalkastaba ku isticmaal applicationka dahab plus